وفد وهوغامين ايو وزير كعافمات كا دولت قبلات كير شبالي احمد عبد الكريم ايا وحا اي مانتا كرميرا كتاقين دقم دا محاسي قبل كهيران ايغا اوكول قلي اي قبها عافمات ايكو يالا دقم دا سي وزير كا وزارة دا عافمات كا دولت قبلات كير شبالي هايانا ديخ داما اكو وريتي اي اسبتال كا دقم دا محاسي قبل كهيران waxaana ka maafciyay gudoomiyaha degmada maxaaseed gobolka Hiiraan walaalayaal waxaan joognaa isbitaalka maxaaseed si uu dayacay oo u diidin baahida ka jirta oo u diidin qaanta jeefan oo u diidin mid daawada hadaan ku hormaro ma hadro ka gaarto cid daawada la soo gaarto hadii saarada caafimaad ku shabeen la tahay ay hadii gudiga abaaraha ay qabto daawada kor wax ka kaana gudiga abaaraha aad iyo aad u mahadsiin mahal maamul doona waa noo soo dadaalay inkastay inaan kaafin oo hadda wax yar oo bilaaba ay tahay anigu kama kaafto wax kasta oo mas'uulaha si wasoo dhaweynaya hadda isbitaalka qurbi jooga gacanta ku haysta dad walaala aad ii mahadsiin yihiin oo qurbi jooga ayaa isbitaalka furay ilaa haddana gacanta ku haya wasiirkii shabeelana waxaa ku codsanayaa inuu isaguna dadaalkiisa uma yaraysan boqolkiiba boqol uu dadaal ugu dambeyn wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar waliba uu diyaar u yahay shacabkiisa isla markaana uu caawin doono booqashada ugu socona inaan u kulgalno oo daba galno caafimaadka iyo adeegiisa oo ka jira degmada isbitaalka oo isbitaal aad u weyn oo isbitaal meelo badan maarata looga yimaado oo fuliyo oona wax ka qabto adeegyo lagu qaban waayey degmooyinka waaweyn sida degmada beledweyne iyo wixii lamid a waxaan looga yimaadaa gobollo kala duwan oo shabeellada dhexe iyo hiiraan iyo galguduud iyo sidoo kitaas ayaa looga yimaadaa isbitaalka daawadan waxaa keenay oo nagu soo wareejiyey xildhibaanada ka soo jeedo hiiraan iyo shabeellada dhexe idinkugu jiro dowladda federaalka iyo guddiga abaaraha qaranka oo asagana howlo kaleeta u yimid waxaa dhihi lahaa ninkana isku tashada yaana la isku halleen wasaarad caafimaad iyo meel kale yaarso wasaaradda caafimaadka way garab qaban kartaa laakiin nin aanan siciisiisaynta ku degano xitii in kartama maanta waa nimid waqtiyo kaloo badan oo imaan doonaa maxaasna nabadgelya ka jirto ilaa inta laga gaaro beledweyne ciddii maaragtay dhihi lahayd ma tegi karo waxaa ku nimid gaarin oo haa ku nimid cidna ilaalinaysay oo maaragtay ilaahay ahayna ma jiro waxaa dhihi lahaa maaragtay adeegyada bulshada u baahan tahay oo fara badan yihiin xamdi abuukar xasan afrika cable tv johar